we are grateful that this partnership exists and will continue to do our own part. We are grateful that you gave us the necessary support, and these are the participants today before you. And also on behalf of the head of mission, Maron, and that of AMSOM Fraternity, to thank the Minister of Defense, to thank our international partners and you facilitators, and particularly you participants. The Dalia Initiative is a non-profit organization. It is a global champion in preventing the recruitment and use of child soldiers across the world. Anaga friendana way adahay had gudubyada six graves ka oo ka imaanaya ama ka hor imaanaya arimaha uu aadanaha dhamaantood in leelaaliyo gaar ahaan arurta barnaamijka qusayn ee leelaaliyo in line with the UN Security Council ka markan ay soo saarayaan ay soo saarayaan go'aanada ay ku cad yihiin in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha, in la ilaaliyo xadgudubka, marka ciidankana waxyaabaha runtii in loogu digo oo runtii xoog in la geliyo u baahan inay ilaaliyaan waqtiga nabadda ah, xuquuqda aadanaha ama xadgudubka iyo xilliyada dagaalka. Sidoo kale caruurtan inaan loo adeegsanin runtii masadkaas ayaan rabnaa inaan nala wadaagno. As we anticipate the eventual handover from AMISOM to the Somali security forces, one thing you need to constantly remember is that the SNA, just as any other security organ in Somalia, should carry out its security obligations in compliance, and I would stress in full compliance, with the relevant international obligations under human rights and international humanitarian law. At AMISOM, we recognize the great efforts of the federal government of Somalia and the federal member states in the promotion and protection of human rights, especially the right of children and the collective strides to preventing the recruitment and use of child soldiers in Somalia. This endeavor is critical, both as legal and moral imperative, as well as work toward restoring peace in Somalia. Taught these participants not only the theoretical aspect of what they are expected to do or what they should learn, but also it provided some real-world practical examples that they were exercised through using scenarios that are very much realistic and akin to the situation in Somalia. Meeshan waxaan ka baranay wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan baranay ka hortagga askareynta caruurta. Ayaan meeshan ka baranay si aad iyo aad weliba oo muhiimad gaar ah u leh maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii aan meeshan aan ka tagnana, waxaan doonaynaa haddii Alle yidhaahdo in aan waddanka wax wanaagsan aan ka qabanno ka hortagga askareynta caruurta, maadaama nolol ku bixiyo qarash badan, maadaama nolol ku bixiyo jundi badan, maadaama maaragtay nolol ku bixiyay aqoon wanaagsan nolol ku bixiyay. Waxaan insha Allah haddii Alle yidhaahdo, haddii aan gadaal aan u naqano, waxaan samayn doonaa in aan lagu manaafacaado, in maaragtay wax lagu qabto wanaag iyo maaragtay dadka xushmeyn, kala dambeyn, maaragtay in la qabto haddii Alle yidhaahdo. Shantan beri aan meeshan joognay waxaan baranay koorso focal point ama human rights ka la askareynayo caruurta yaryar. Waxaan ka qaadanay cashiro fara badan oo waxaan ka faa'iidnay tababarkan faa'iidooyin fara badan. Waxaana rajaynayaa, waxaan u mahadcelinaynaa macallimiinteena tababarkan shantan beri ee dhabar adeega noo sameysay oo shaqooyinkoodii danahoodii uga soo tagtay si ay annaga wax noo baraan oo khibrad dheerina siiyaan, wax badan aan wax ka ogeyna noo baraan. Focal point-yada aan kasoo jeedno ama qaybaheena aan kasoo jeedno markaan ku laaban si aan wax badan u tarno mustaqbalka ciidamada ciyaalada caruurta yaryar la askareynaya uga ilaalino.